سلطان سليمان عول ديرير او كاميدا سلادين تا قبل كساناغو ستار تي في لاهد لأي ايا كهد لأي ديل دوان كدا عاي ديگان كشوبي او كتر سندق مدا عيلف وين هل كاسي او لغو ديلي مرحوم عبد السلام يوسف احمد وحراو شاقي سلطان كو انقا عنكو ديگليه ديل كاسي جيستي او لغو مقا عابو سالح يوسف عبدي اي قعان تا كسو ديگين كدي بادي قوب دير ايو قلين مدسد حشا اسلامر كاسين اي هاتان عيدا مدا قران كو قعان تا كو هيان isagoo na suldaanku tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdisalaam Yuusuf Axmed halkan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo raaskii uu ka geeriyooday marxuum Cabdisalaam Yuusuf Axmed oo gacan ka xadaray ku dishay aagga tuulada la yiraahdo Shoode ninka dilay uu ku baxay wuxuu ahaa reeraha deegaanku ahaa ninkaa ninka dilay waxaanahay kama dhexayn wax lagu taday oo talo lagu gaaray oo maaragtay la qorsheysana ma ahayn wuxuun ilaahay shaytaan ku sababay buu ahaa shaytaan ku sababay buu ahaa arrinka reerka aan walaalanahay ee wada dhalanay ee shalay ee deegaanka wada ahayn madama ay tahay maaragtay dil iyo in maaragtay xanka calaamadaha la isku dilo waan ka hawlgalay ninka in la soo qabto iyadoo ciidana cabar nagu siin baan ka hawlgalay ciidankaan dalbanay aaraad yuuda iyo ciidamada booliska ciidamada amniga qad amniga aan ka dalbanay gobolka magaalada Ceelgaabo ilaa ciidankaan bay nooga yimaadeen aad baan ugu mahadnaqayaa sida hadalanta ay noola shaqeeyeen ciidamada dhexdooda wadayaashii dhaqanka ee halka ayaguna ciidanka la shaqeynayay qaadan yana ugu mahadnaqayaa alxamdulillaah saddex maalmood kadib gacan ku dhiiblaha gacanta lagu soo dhigay xalay baa lagu qabtay isla eeriyadii soo ku dhumaalaysanaya sharciga la horkeenaya insha allah sharciga la horkeenaya walaalahay waxaan leeyahay marxuumkaasi ka dhintay ilaahay wuu naga wada baxay samiriyeena ilaahay naga wada siiyo gaar ahaan qoyskii ilaahay samiriyeena ha ka siiyo waqtigii soo baxay insha allah way isugu imanaynaa gacan ku dhiglahana sharciyeena horkeenaynaa sidii ay isla garanayn ka yeelayna haddii ilaahay ka dhigo dee walaalayaal isu keenkeena dhulkuna iyo wanaagii iyo walaaltinimadiina weynoo sideenii ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay waxaasi inagu soo noqon wixii waxaa ku kacanaa inaynu si wada jira wa hawlgallo aynu isaga qabanno deegaankeeni iyo wada dhalaashadeedii iyo wada noolaanshaheena sidii weyn hayno ahaado dilkan gacan ku dhiglaha tan lagu soo qabtay ayaa muddo saddex isha ka hore waxa uu ka dhacay deegaanka Shoobe oo ka tirsan degmada Ceelaf Weyn. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo. Bishaaro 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 dhammaan ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag. Waxa ay bahda Ilsar Media Production ugu bishaareynaysaa inay qiimo dhimis idin samaysay muddo dhan 15 bisho. Sidoo kale ardayda waxaa loo diyaariyay qalab soo saara sawirada ay shaambadu qabanayso, kaas oo markii hore aan magaalada laga heli jirin. Fadlan ka faa'iideysta muddada ay qiimo dhimistu socoto oo mahadsan. Macruuf construction real estate. Macruuf construction baa dhismaha kala duwan ee bilaan wanaag kugu kaafido kireynta guryaha u wacan. Macruuf construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceergaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin. Waxayna kugu naqshadeynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyay ee casriga. Macruuf construction real estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii lamida. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineer qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idin tilmaamay Macruuf Construction Real Estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.